Soomaaliya waa dal uu Alle ku manaystay xeebta ugu dheer guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya xilliga ay Soomaaliya ahayd waxay lahayd mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan ee badaha ilaaliya caalamka, wayna adkayd intaa ka ka mid ah baddeenna wasaq lagu shubo. Iska daa ciidankeenna waqtigaasi waxay wasaqda in lagu shubo ka ilaalin jireen biyaha caalamiga ee baddeenna ku xeeran. Wax walba waxay isbeddeleen kadib burburkii 1991 ka dhacay dalkeenna. Wixii intaa ka dambeeyey, biyaheennu waxay hooy u noqdeen wasaqda iyo haraaga sunta ah oo ay shirkadaha iyo dalalka caalamka iska soo fogeeyaan. Soddonkii Maaj 1992, wasiirkii caafimaadka Soomaaliya iyo maamulihii bangiga dhexe ee Soomaaliya waxay heshiis kula galeen magaalada Roma shirkad ay lahaayeen rag maafiyada Talyaaniga ka tirsan. Shirkaddan ayaa lagu magacaabi jiray Interservice SRL. Heshiiskan ayaana ahaa in 2 milyan oo tan oo haamo sun ah lagu shubo badda Soomaaliya, waxayna shirkaddaasi lacag ahaan u siisay shakhsiyaadkani aan gadaal magacyadoodii kaga sheegi doono lacag dhan $80 million oo dollarka Mareykanka. Tan heshiiskani wuxuu qorayaa ilaa sanadka in loogu talay 500 oo kun oo tan oo sun in lagu shubo. Lacagta lagu bixinahayna 80 million baa eeda ruboorkani siduu qoray. Waxaa loola heshiiyey halkan qoraya shirkad niman Talyaani oo maafiya wey, shirkad bay u samaysteen 1991 bay heshiiskani iyo xubnad ka mid ahaa dowladda xilligaa jirtay oo gaarka ahayd oo weliba magacyadooda xusan. Laakiin anagu muhiimaddu shakhsiyaadkan inaanu warbixin bal meesha soo bandhigayna, marka yaa ku xusan markaa xilliga waxaan warbixintu inagu warbixintan ay qoreen waxaa ku xusan laba magac baa ku xusan. Wasiir matalaya caafimaadka caafimaadka Soomaaliya xilliga baa 3 March 1992 Roma ugu tagay nimanka. Waxaa kaloo ku xusan xubin ka tirsan Central Bank of Somalia. Marka iyaguna magacyadoodana waa ku yaalla meesha wasaaradda, laakiin waad ka maagaysay inaad magacyada sheegto. Haddii ay ka maageen aqoonyahannadan Soomaaliyeed inay idin sheegaan magacyada shakhsiyaadkaasi, aniga idin sheegaya magacyadooda waan wax wajiya ka sugeen shakhsiyaad dalkaga qiyaana intaa lale ku sameeyey. Warbixintan oona hadda gacanta ku hayo waxaa soo saaray hay-ad arrimaha deegaanka u dooda oo lagu magacaabo Greenpeace. Waxaa sidoo kale warbixintani lagu xusay kulamo badan oo ka dhacay magaalada Nairobi oo looga hadlayay sunta lagu shubo badda Soomaaliya. Haddaba heshiiskani oo dhacay 3 March 1992 kana dhacay hotel ku yaalla magaalada Roma, waxaa magaca Soomaaliya ku saxiixay lacagna ku beddeshay wasiirkii caafimaadka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd oo hoggaaminayay Cali Mahdi. Wasiirkan ayaa lagu magacaabi jiray Master Nuur Cilmi. Waxaa sidoo kale uu helinayay governorkii bangiga dhexe ee Soomaaliya Master Cali Cabdi Amalow. Waxaa dhanka shirkadda maafiyada Talyaaniga ahay u saxiixay heshiiskani Roberto Ruben iyo Ferdinando Dallo. Laba sano ka hor 2016, wasaaraddii deegaanka ee Soomaaliya ee waqtigaasi waxay u ogolaatay shirkad UK laga leeyahay inay badda Soomaaliya ku shubto 1.5 million ton oo wasaqa. Sidoo kale dalka Lubnaan oo la dhibtoonaya qashinka baddiisa ku jira ayaa isla wasaaraddaasi waxay heshiis kula gashay in qashinkooda ay baddeena ku soo shubaan. Warqadan waxaa ku xusan wasaaradda environmentiga ama deegaanka ee Soomaaliya. Way, waxa goorma soo baxday warqadda? Waxay soo baxday 14 January sanadkan 2016. Reference number bay leedahay. Way, sumad bay leedahay. Way. Warqadda waxay sheegaysaa kambani ku yaalla UK oo adreskiisa halkan ku xusan yahay. Way. In wasaaradda deegaanku ay u ogolaatay inuu dalka keeno 1.5 million ton. Hal dhibic 1 million oo qashina. Way. Qashinkaas waxa weeye plastiga, waxyaalahan hawska, metalka, beberka, waxyaalahaas ee wadooyinka la dhigo ama dee lagu qubo. Sidaan ogsoonahay dal la yidhaahdo Lebanon qashinku struggling kula jira ama dhibaato ka haysata inuu dalka laga qaado. Wadanka Lebanon wey. Haa, dalka Lebanon. Qashinka kanjanigan halkan ku xusan ee Soomaalidu dowlad wasaaraddu ay siisay contractiga ayaa dowladda Lebanon kasoo qaatay contractiga isagoo.
وحاول قيمه سو لح بقول أي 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 كوسكرين سدولد سنة كي ما تنكي وحول يصدح بقول يصدح كوني شم بقول برتن وإن إفري داي لقى قاعدة ضلك لقى قاعدة هاي حق له لي أي شيء جيسة إن إنك بدن تبى مليون أو تن أو وسقة لقوش ببدأ الصومالية سنة دي قدام بي هذا هو ما حي نوعية وسقة لقوش ببدأ إنه يدي باتوين كعافي بعد إنه جا إن بانكر المستقبل كا وسقة لقوش ببدأ إن أي أكون نوعية بدن قطر أهانا كالدران سنتو أغو حاليسان إيه بدينا لغو شبي وحراغا هوبك نيوغ ليركا سيدو كلا وساقدا إسكسو فوغيين ورشادا عالمكا كما مرنا وساقدا إيه دلالكا بدهو دكسو سارين كونا شبين بدهينا سيدا دلالكا لبنان والبحين سواب بحدي لبسانا كور أيا لغو شاقي إن سوماليا أفرسانا كدب أن لغا إبسان كرين وحكا اللون أما ملايا تاسنا وحي موچينيسا halista ballaaran oo ku soo wajahan mustaqbalka dhow noolaha ku nool badeena dhanka kale waxay deegaankeena ku yeelatay saameyn ballaaran waxa dalka lagu arkay cudurro halis ah oo hore loogu arag kuwaas oo intooda badan ku dhaca maqaarka tusaale wiilkan yar warbixintani qayb ayuu ka ahaa waxayna sheegeen inuu kamid yahay cudurkani cudurrada sababay wasaqda sunta ee lagu shubay badeena waxana wasaqdaasi banaanka keenay oo ka soo saaray containerkii ay ku jireen dul gariir weyn oo ka dhacay badda Indian Ocean-ka sanadkii 2004 sidoo kale mararka qaar kood badda ayaa soo caarisa container waaweyn oo ay wasakh suna ku jiraan muqaalkani waa muqaal aan helay oo muujinaya fuusto badda soo caarisay oo mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya lagu arkay waxaa sidoo kale idin la wadaagayaa muqaal kale oo kooxo baaritaano wada ka soo duubeen gobolka Bari gaar ahaan caasimadiisa Boosaaso sida aragtaan waa kaluunkii oo moojadaha biyaha ku soo tooreen banaanka iyagoo sumaysan warbixin uu baahiyay TV-ga CBC ee laga leeyahay dalka Canada ayaa sanadkii 2009kii barnaamij ka diyaariyay sunta lagu shubo badda Soomaaliya. In this case, it's not Somalis who are the pirates, they are the victims. With no government to enforce its sovereignty, kiiska xaaladda jirta ma aha kaliya burcadbadeednimo ee waxaa sidoo kale jira dhibanayaal. Iyadoo aysan jirin ciidamo dawladeed oo badda ilaaliya maraakiib shisheeye ayaa xeebaha Soomaaliya ku shubashun sidoo kale waxaa ka jira kalumaysatooyin sharci darro ah Ahmed Hussein oo waqtigaasi ahaa madaxii ugu sareeyay ee Canadian Somali Congress ahna hadda wasiirka immigration-ka ee dalka Canada ayaa waqtigaasi TV-gan siiyay wareysi ku aadan sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya wuxuuna yiri When you see the coverage of piracy in most international media, you don't hear much about the $300 million annually that's lost by Somali fishermen. Markaad aragtid warbaahinta caalamka iyagoo tabinaya arrimaha burcadbadeedka, kama maqlaysid wax badan oo ku saabsan 300 milyan oo ay sanad kasta kalluumaysatada Soomaalida uga qasaarto kalluumaysiga sharci darrada ah, sidoo kale kama maqlaysid sunta badan ee xeebaha Soomaaliya lagu shubo warbixintani oo dheer waxaa sidoo kale lagu xusay in suntaasi ay ka dhasheen cudurro aan hore Soomaaliya looga arag iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelatay cimilada dalka ugu dambeyntii dawladda Soomaaliya waxaan fariin ugu dirayaa inay maxkamadda soo istaajiso cid walba oo ku lug yeelata kiiskan sidoo kale waxaa waajib ah in baaritaan lagu sameeyo shaqsiga mas'uulka ka ahaa 2016kii wasaaradda deegaanka waxana laga weydiiyo sababta ay ugu ogolaadeen shirkadda UK laga leeyahay inay qashinka ku shubto badeena warbixintan kooban oo aan idin soo diyaariyay anigu Cabdirsaa Gumeysidiida waxaan la wadaagi doonaa dhammaan hay'adaha ay qusayso adna waxaan ka codsanayaa daawade inaad muqaalkan sii qaybiso si ay u gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed wa saaxiibkiina Cabdirsaa Gumeysidiida oo dilay dalkeena adoo ka xoroba nabadgelyo